waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhaweeyo maadaama dad islaam aanu nahay dee waa lagama maarmaan marka koowaad inaanu is xasuusino cabsida leh marka labaadna dee maadaama kulankani kulan khayreed u yahay inaan laftirkiisa khayrka isfarno marka sidaas awgeed waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhaweeyo sheekh mukhtaar ibraahim imaamka ibnu taymiya oo aan filayo inaad dhammaantiin wada garanaysaan si uu kelmadiiyo labo noogu jeediyo dabadeednaan hawsha inteeda kale u galno tafadal sheekh mukhtaar أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم الحمد لله وكفى صلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى ثم ما بعد أيها الإخوة أولا إلهي بمعاد سكله سبحانه وتعالى لله الحمد من قبل ومن بعد أنت أسكت يبو حمد له ذات سوق من بابي حفلة شرفت له وديرك لغسر لوين أيو هي مرت الشرف إنه يم هذا البدن ما أرانا أيو وحن كباء موكل عين عند المامو سيدة دبا مرتد إن لسوله ويو ووح شريعة إنه وحاوي هذا هو قيمة بضم نبي عليه الصلاة والسلام وحاويري من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت روحي إلهي سبحانه وتعالى رميسا مالك آخرا رميسا لبضع السجارة يا وحالو رسو ساري مسائش إيمانك الليلة لحظة إيمانك وواوي وحالو رسو صعي إلهي سبحانه وتعالى يا مالك قيام maxay yelee walabada aynaan arag weyn rususha wala arkay oo dadkii la joogay ba arkay kitaabka quraanka oo aynu aragnay oo inagii baa haysana sidoo kale qadartii waan arkayna oo maalinka ruux baa waxa weeye dhimanayo laakiin malaa'ikta wala arkay sidoo kale oo anbiyaadii baa aragtay malku jibriil nabi maxamed uu yimid bal mararka qaar kood saxaabada baa arki jiray sagow binaad iska soo dhigay laakiin ilaahay cid aragtay ma jirto maalinka qiyaamana cid aragtay ma jirto sida darteed baa arintu inay weyn tahay darteed iyadoo la dareensiinayo ayaa waxa la yiri labada ruuxi rumaysano oo qaybka ah kelmad wanaagsan ku hadal ama waxa way iska aamuso maanta waad aragteen adduunku sida uu yahay dadka inta masaa'isha xun ama hadalka xun faafinaysa ama ku hadlaysa ayaa iska badan ruuxu walowba naftaada mas-uul ka tahay naftaada waxa way dib u fiiri hadalka aad ku hadlayso maxaa yeelay waxaa laga yaabaa ruux hal kelmad uu ku hadlay inuu naarta ku galo hal kelmad uu ku hadlayna inuu janno ku galo qodobka labaad oo muhiimka ah oo nabiga xadiiska uu ku tilmaamay oo meesha aan u soconaa oo man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah ilaahay maalinka qiyaama ruuxi rumaysan martidiisa ha wanaajiyo sidaa darteed baa ambiyada ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka waxaa laga sheekeeyey nabi waxa weeye ambiyadiisa ka mid ah oo ambiyada ugu fadli badan ka mid ah nebi maxamed nabiga ku xiga nabi ibraahim oo aad kulligiin wada garanaysaan ayaa waxa u yimid marti weliba uusan garanayn hadda wasiirka waynu garanaynaa waa walaalkeen waa wasiirkii dowladdeenna sharafta badan laakiin adiga oon dad aanan garanayn ee ku yimaadeen haddana sida aa loo baahan yahay ruuxa muslimka inuu oola tacaamulo nabigaasaa ilaahay uu ka sheekeeyey qur-aankuna markuu shay ka sheekeynayo maaha taariikhaan loogama sheekeynayo waxaa looga sheekeynayaa in lagu cibro qaato iqra'i taariikha id fiihi alcibar dalla qowmun laa yadluuna alkhabar sidaadaba waxa weeye taariikhdu
waxba laga bartaa. Nabiga Ilaahay subxaanahu wa ta'aala asagoo ka sheekeynaya waxa uu yihi hal ataaka xadiidu Muusa maya hal ataaka xadiidu waa markii laga sheekeynaya nabi Ibraahim iyo maxaan ku dhahay martidii waxa weeye u timid oo rabbi subxaanahu wa ta'aala uu tilmaamay. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam tallaabadu qaaday ugu horreysay waxay ahayd inuu usoo diyaariyo martigelyo wanaagsan, inuu hilib wanaagsan usoo diyaariyo, sida waxaa weeyahan inuu usoo solay dib yar oo markaa waxaa weeye dhashay oo yar oo aada maaragtay waxaa weeye u macaan. Taasi waxay daliil u tahay marka marti markay timaado in waxaa weeye si wanaagsan loo soo dhaweeyo. Waxaan ku jirin martidaasi markay tahay madax, ruuxu markuu madax yahay waxa uu leeyahay maamuus gaara. Diinteennana aada buu maamuustay. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aada iyo aada buu wuxuu uga dardaarmay madaxda iyo in la karaameeyo, in la adeeco. Wuxuu isku xidhay isaga waxa weeyaan adeecitaanka la adeecahayo iyo adeecitaanka waxa weeye madaxda la adeecahayo inay isku xidhan tahay. Ninkii Nabi Maxamed waxa weeye rabay inuu adeeco, madaxdiisa inuu adeeco waay, waana meesha Soomaalidu ay ku baabaday weyn. Soomaalida waxa weeye dowladeheenni wax burburiyey, kuwa hadda jooga waxa dhibaatada ku haya waxa weeye waa khilaafka waay, madaxda la khilaafayo. Arrintaasna diinteenna way garab marsan tahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi man ataacanii faqad ataaca Allah, ninkii aniga adeeca Ilaahay buu adeecay, waman yacsinii ruuxa aniga waxa weeye caasiyana faqad casa Allah, Ilaahay buu caasiyey, waman yutici alamiira ruuxa madaxda ummadda hogaaminaya ninkii waxa weeye adeeca faqad ataacanii anigu way adeecay, waman yacsi alamiira ninka hogaamiyaha ruuxii waxa weeye waddadiisa ka leexdana. Mukhtaaraad buu mahadsan yahay. Waxaan filayaa annagoo ilaalinayna waqtiga kulle caawa wafti badan baa noo jooga oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo marwadiisa, laakiin sidoo kale waxaa halkan fadhiya rag kaloo ayaguna xilalka haya dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ka soo qabtayba oo isugu jira wasiiro iyo safiiro. Marka waxaan jeclaan lahaa marka intaanan hawshan sii gudagelin inaan ku soo dhaweeyo walaalkii Jibriil, bal si uu caawa kulanka iyagani waxa uu daaran yahay uu xoogaa xog yar nooga siiyo, dabadeedna aan u galno qaybtii dambe ee caawa kulanka iyagan insha allah. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, marka hore afur wanaagsan soo dhowaada, waa ku mahadsantihiin inaad soo cajiibteen casuumaaddan iyo kulankan aynu ku soo dhoweynayno wasiirkeena arrimaha dibadda mudane Maxamed Cabdirasaaq, oo runtii beryahan safar shaqo ku joogay dalkan Maraykanka. Waxaan ka bogan doonaa wasiirka iyo khudbadiisa iyo warbixin ku saabsan hawshii ay uu hayay ama uu halkan u joogay, iyo guud ahaan shaqada wasaaradda arrimaha dibadda, iyo warbixin ku saabsan dalkayagii iyo xaaladiisa. Kulley waanu ka wada dharagsannahay, laakiin nin ku dhex jira oo hawshii fadhiya miiska talada lagu gooyo maadaama uu yahay. Marka waxaan rabaa inaan wax yar dul maro waxyaabaha aan rajayn doono haddii Alla idmo. Meeshan goobtan dadka ku sugani waa wada akhyaar, dadkii magaaladan sharafta lahaa runtii, oo ahlu ciziga ahaa oo wanaagsanaaba isu yimid. Alla yacizakum. Dadka ka soo qayb galay waxay isugu jiraan dad ama hadda xilal haya ama dad hayn jiray oo dalkaas Soomaaliya runtii soo xukumi jiray. Waxaan marka codsanayaa maadaama la soo manaa maanta oo dhan, maadaama tobankii dambe Ramadaan lagu jiro oo in tahajud la aado la doonayo, inaan soo kookoobanno. Waqti badan ma jiro, laba daqiiqo, saddex daqiiqo inaan hadalkeena kusoo koobno. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha Somali Community Association of Ohio, Mr. Xasan Cumar, inuu insha allah kulanka caawa haddii aan la yiraahdo uu noo furo, sidoo kale kelmadiiyo laba wixii uu ka oran lahaa uu yiraahdo. Fadlan waxaan idinka codsanayaa dadkaan u yeeri doonana sidoo kale inay soo koobaan oo daqiiqadiiyo laba ku soo koobaan, si dhammaanteen halkan uga wada tagno insha allah annagoo wasiirka waqti wanaagsan na siinay kana faa'iidnay xogta uu noo sido. Aad baad mahadsantiin guddoomiye. Soo dhawo. بسم الله الرحمن الرحيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان مركو غورا ومحان نغايا داتكي كنتي حفلة دان غورا دا بادن لأنو سأبابلي أو كنتي سوكا ياري وحان كالون كفر حسانا هاي بشان بشان دي كالب وحان كل كتر قريها بين كتر ني أولن أمان الله إنا بنان كسوون بادن مركو أركتو ناكسن اسمان أروين ياري كل أركتو ناكسن إنك استوى سيرك مرتين نوعي لكن عاو أنا الروحية وهي نوت هاي فرحات لأن أنا بس أرجنه وأنا مارس فوني معنا وإلهي مهدي سوية أنت إن قد ما تينا الله ونحرسته أنت إن نولنا الله إن قد ما نحرسته نلاش أدونك هو عادو يروية مركو هو رئيس وحن ربعنا وكل ما قاعد تلاقيه إن مسود ويا كلامك مسود ويا وسيرك الرماه دي بدأ الصومالية محمد عبد الرساق أبو بكر أو كلي مرك غار هو على كفتماي هذه شير وسير ردو ومجعوية لكن وسير صوت داعي ويا قيمة بدن وآذو قيمة بدن معلمها لأن دك سوامري ده رنت أي وح وقبنا يو وما وقبنا يو خير وما وقبنا يو قف شغلة وقبنا يو وقبنا يا شنطة سوامري وقبنا يا مركان معنى هذا اللي هو سوامري مركان مال سوتي ما ده هياس قاعدات ترتل هذا سوامري توس لكن مركب بنان كلاب به وسومالي كلا تغيرها يروق تدق القاض. سببته هو يعني قف إسلام كاوها ويراده شيخ بهذا اللي عقيدة قف ويراده وهو رمسين النقطان. أنا وحنا من سنة هاي وسيرك الرماه دي بدأ السومالية إنه وياه هاي وسيرك الرماه دي بدأ أمضى السومالي المال اللي ميري تكتبه. أفرتن كمليون السومالي ده دوري تاني مليون بالله لكن هو حيراده وده هذا فر بدن. way meel walba adduunka aad tagto Soomaali waa toogti meel ama xar joogan Soomaali joogan lama arko sida daraadeed Soomaali waa dad aad u farabadan oo number badan ah inta marka la dhaafo hadaanu nahay Columbus runtii waxaan soo dhaweynaa anaga iyo niman leh Minneapolis labadeedu waxaan soo dhaweynaa martida nooga timaada wadanka Soomaaliya sababtan soo dhaweynaa waxa weeyaan waxaan rabnaa Soomaaliya oo dowlad noqota oo dhisanta oo qaran noqota dadkeeduna ay nolol helaan isna kaashadaan sida daraadeed hoban rajaynaya in yar dib markaan ugu noqdo inkastoo la sheegay waqtigu yar yahay anigu maalintii Somali Civil War ka bilowday San Antonio diyaarad ka soo raacay waxaan ka fiirsaday television Pittsburgh anoo jooga Pennsylvania Pan TV ga waxaan ka fiirsaday la leeyahay East African Nation dagaal ba ka dilay nina waxaad garanaysaa waqtigu wiil yar baan qurux badan oo dadku dhan ay aagirsadaan hadana oday irale waa noqda macnaheedu waxa weeye intaas waxaan sugayay hob ah Soomaaliya goormay cagaheedu ku istaagi doonta habeen walba oo duceeya ciyaalkayga anigu inta subcina waxaan ilaanaa caawa quraanka aan duceeyno quraan oo akhriyo Soomaaliya uma dhahno group gooni aan duceeyno laakiin waxaan ilaanaa Soomaaliya aan duceeyno Ilaahay nabad ka dhigo Ilaahay waxaan markaa rajaynaynaa Ilaahay ka bariyana Ilaahay nabad ka dhigo Soomaaliya oo eegaagto inagu caawa duco baan runtii mudanna waa Ramadaan inagu quluubteen u soo furantahay anagu dad muslimiina inaan u duceyno umada Soomaaliyeed in Ilaahay uu nabad dhaadhigo qabiilkan tirada badan leh oo dadku ay aamineen inaan diinteena aamino oo qabiilkan aaminaadisa Ilaahay inaga yareeyo oo aan diinteena aamino oo dadnimadeena aamino nolosheena aamino inta markan soo dhaafo waxaan rabaa inaan sheego idin sheego hal arrin anuu markan korayay aan ninka yar ahaa waqtigii waxaan la soo koray dawladda ka caankan la soo koro waxa jiray niman shan iyo labaatan ah oo golaha sare ka caan ka mid ahaa haddana waxaa jiray hawl ay qaban jireen waqtigii oo loo socday markastoo aan raadiyaha daarno ama aan dhageysto waxaan ka maqli jiray Cabdirasaaq Maxamuud oo Bakar oo booqasho ku tago meel hebla farta Soomaaliga maanta lama qoreen farta Soomaaliga oo aan maanta ku enjoy gareynayno waxaan qaaminsanahay haddii Soomaaliya civil war kan uu ka dhici lahaa ayadoon farta Soomaaliga inoo qornayn kan amhaarada jooga luqada amhaarada inuu ku hadli lahaa kan sawaaxiliga inuu sawaaxil ku hadli lahaa kan Iiraan jooga inuu Iiraan ku hadli lahaa laakiin waxa isu keenaya inay tahay 22 saakan tiri 22,000 kun oo website baynu leenahay oo tuulo walba nin walba mid yar oo magacaadu ku dhagsaday annaga ayaa ka website balan u danka China oo 120 milyan taasuna waxay keentay in bulshada Soomaaliyeed ay haysato oo luqadeeda ay haysato haddii doonta qabiil haato laakiin ay haysato dhaqankeeda haysato dadnimadeena haysato oo ina difaacay ninkii marka aabihi
aad baad u mahadsantahay gudoomiye xasan waxaan filayaa maalmihii la soo dhaafay waxaa dadka soomaaliyeed dagahooda aad ugu badnaa hadal haynta magaalada muqdisho ee gobolka banaadir run ahaantii waxaan filayaa shanta soomaali inay dhagaha u raaricinayeen maalmihii ugu dambeeyey belihii ugu dambeeyey xaaladihii kasoo cusboonaaday inkastoo aan rajaynayna insha allah ayagana in xal waara loo heli doono haddaba caawa waxaa nala jooga mid ka mid a gudoomiyaashii gobolka banaadir soo maray sidoo kalena duqi magaalada muqdisho waxaa nala jooga xasan jilocow maslax marka bal waxaan ka codsanayaa inuu wax yar gadaal noo celiyo muqdisho iyo waayaheedii wanaagsanaana na xasuusi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin intaa kadib assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxay ila tahay munaasabadu caawa waqti wale waa koobayaan leeyahay munaasabaduna maxaan ku yihaha waa urursan tahay laakiin waxaan jeclaan lahaa marka hore sida laygu yeeray anigu ku-xigii duqa magaalada axmed baa waxaan ahay toddobaatan iyo sagaalkii ilaa in rabshin dhaygii maalinta la soo qaxay xisbigana waa ka soo shaqeeyey maxamed cabdirasaaq maxamuud abuubakar xaaji axmed gole aabihiis aad baa ula soo shaqeeyey mar baana xataa xogeynu ahaa ololihii horumarinta reer miyiga wasaaradda waxbarashada abaarihii iyo raritaankoodii dejintoodii dan wadaagihii hoggaankii abaabulka intaasoo meelaba meeshay ka adag tahay uu joogay marka waa wasiir wasiir dhalay dadkuna barbaarinta waa kaleey ninna jabhaduu ku barbaaro jabhadu aabihii jabhadnimo ka dhaxday ninna wadaniyad buu ku barbaaray aabihii wadaniyad ka dhaxday nin aabihii wadaniyad ka dhaxlay iyo dowladnimo marka intaas wasiirka markaan ilaa dhamaan waxaan salaamaya horta marka hore safaaradda wasiirka arrimaha dibadda iyo safiiradiisa ama safiirada dowladda abukarbaalle nabadoon iyo inta kale dhamaantoodbaa magacdooda kala saarsaarin waxaan jeclaan lahaa marka haddaan in yar dib loo celiyo sidii la yidhi xamar taariikh fog bay leedahay hadda maayarka jooga waa kii 38aad maayarka hadda xamar jooga cumar filish waa ninkii 38aad baa filaya 38aad waaadyo hadda jooga marka laga soo bilaabay 1936 maalintii xamar la asaasay magaalada xamar marka magaaladu waa magaalo aada iyo aada u qiyam badan uu maxaan ku yidhaahdaa miskiin kurisa agoonta kurisa laakiin cillad bay leedaho dadku way kibrisaa marka hore markay kibriso waxay yidhahna hadduu kibro waa kubisaa marka hore waa kuriso waa kibriso waana kubisaa marka dambe waxay u baahan tahay marka in caqli lagu joogo iyo talo yaa xamar u danaynaya yaase xamar u danaynayn caasimadda hadda waxaa la isku haystaa caasimadda ma noqon kartaa caasimad mase ma noqon karto hadday caasimad noqon weyd yaa ka raray ma ninka joogaa ka raray ma ninka tegay baa ka raray ma ninka yaa ka raray waxaa ka raray inay caasimad noqoto haddana ugu jirtaa dadka jooga iyo soomaaliba waxaa leedahay marka caasimadday ku qurxuntahay ha loo daayo oo dadka ka dhexqaylinayo caasimadda ha ka rarayna waa ka raraysaan waxba ka raraysaan anigu intaasay xamar ka leeyahay waxaan leeyahay marka fursadda aan u dayno in loo ka waramo waxqabadkii dalkaanu waa dal kala daadsan meeshii la maraba haddaan hadda qof ammaano oon aada u ammaano maxamed cabdirasaaq maxamed abuukar haddaan aada u ammaano waxaa laga yaba dad halka fadhiya iska dhibtaba ilahay amarkiis haddaan qaar wax ka sheegan abuukar baalaha ka sheegan waxaa laga yaba qaar kala dhibto marka taxadir badan bay u baahan tahay sida loo hadlaya hataa xaadaha lagu jiro deerfoor waxaan ku wada joogi karnaa inaan si taxadir lagu wada joogno oo commitment wada galo dhammaanteen aan ku wada joogi karno hadalka inta waxaan idin leedahay marka midnimaan u baahannahay muwaafaqaan u baahannahay talaan u baahannahay caqligaan u baahannahay meesha lagu istaagay in laga fiirsan u baahannahay halna ogaada maanta maalinay ka rajo fiican tahay ma jirto intaa iga qora caawa
maanta maalin ay ka rajo fiicantaha ma jirto maanta maalin ay ka rajo fiicantahay soomaalidu ma jirto waana fiicnaanaysaa ciddii noo siina olatana waxaa ka doontaan soomaali oo mid ah from jabuuti to erabti soomaali mid aa ka doontaan insha allah kamin soom insha allah waa la jooga waqtigeedi ha iska qaadin rinta xumiyeyda gelin maalin waa marka in mahadlo marka qof xaroodo dadku obsayda akhri waxay ku leeyihin waxaa haddaan dhegaysta rinja male soomaaliyeed rajadii ugu weyneed maanta leeda the best hope bay leeda maanta rajadii ugu badneed ugu fiicneed iyo waqti ugu fiicnaa haddii joogtaa laa taqmaduu biraxmati illahi bal raxmati illahi lagama quusto ogaada iimaan la-aan wey taasi in laga quusto raxmati illahi marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihin kulligiin wasiirkan waxaan ku soo dhoweynaa magaalada columbus waan joogno magaceeda odayaasheeda dhallinyaradeeda aqoonyahankeeda iyo gabdhaheeda intaba waa dhanna caawa cid waliba cid baa madasha bulshadii wasiir kuwa fadhida jaalle wasiir iyo safiirada baa dhammaantiin soo dhawaada welcome to columbus aad baad u mahadsan tahay gudoomiye hore gobolka banaadir kolay waxaan filayaa iga xasuusina wasiirka laftarkiisa inuu xisaabta ku darsado gobolkani ohio not only inuu hadda rag badan oo xilal ka soo qabtay soomaaliya ay joogaan laakiin gobolkani ohio wuxuu gobollada kale maraykanka uga duwan yahay waa gobolka ay madaxweyneyaashii ugu badnaa ee dalka maraykanka ay kasoo jeedaan out of 46 sideed ka mid a gobolkani ohio kasoo jeeda marka sidaasaanu meelaha kale uga duwanahay taa markaan intaa uga gudbo waxaan jeclaan lahaa anigoo waqtiga beeqaaminaya inaan sidoo kale u yeero nin oday oo dhallinyaraah sidoo kalena qareena bulshada soomaaliyeed ee ku nool gobolkani ohio run ahaantii kaalin aada u wanaagsan uga buuxiya marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhoweeyo walaal ismaaciil maxamed inuu kelmad iyo labar yidhaahdo dabadeedna insha allah assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu aad iyo aad baan idinku salaamayaa salaanta islaamka kulligiinba waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkii cabdirasaaq professor jibriil samatar cabdulwaaxid walaalkii cabdikaafi kowthar runtii kulli intii soo qabanqaabiyay xafladan sharafta leh lagu soo dhaweeyay wasiirka laguna soo dhaweeyay runtii dad badan oo xilal badan ka haya soomaaliya marka kulligiinba insha allah waa idiin duceynaynaa ilaahay inuu xilkaas haysiin mas-uuliyadda ilahay idinku sharfo insha allah noqotiina dadkii soomaaliya meel kasoo saari lahaa anigu maanta waa la kulmay runtii wasiir maxamed maanta saacad muddo ku dhow baa wada fadhinay wax badanna xaalado badan ka sheekaysanay halka qodob aniga runtii aan xoogga saaray aan kala hadlayna wuxuu ahaa dhallinyarada oo diasporada qurbaha joogta sida loogu qalqaalin lahaa dalkii inay ku laabtaan runtii suu haddeer u taabtay mayor jilocow runtii soomaaliya haddeer fursadda ay ku fadhida haddeer xaaladii ugu fiicin bay ku jirtaa sababta ay ku tahay inta ganacsatayaal inta businesslayaal inta dhallinyaro oo ku laabanaya dalkii businessyaal ka abuuraya IT companies ka furaya hotelo ka furaya mashaariic ka furaya lama koobi kara runtii dadka xoogaa cabsidii ku jirtay iyo walwalkii baa ka baxday marka runtii xaalad aad u fiican bay ku jirtaa qalbiga hala degsado xaalado badan siyaasad way jiraan laakiin xaalad fiican bay ku jirtaa marka wasiirku runtii wax badan baa ka wada hadalnay oo ku saabsanay dhallinyarada qurba joogta qurbaha maraykan dhakhaatiir looyaro injineer dad badan ay waxbarteen sida loo kasban karaaba in cabsida laga saaro ay wadalkoodii kusoo laabtaan wasiirkan wax badan buu iga taabtay runtii brogaamyo badan iyo yacni mashaariic badan ay suubiyaan si usoo jiitaan una soo kasbadaan dhallinyarada qurba joogta ah laakiinse waxaa loo baahan yahay annaga bulsho ahaan inaa runtii annaga xitaa aan fahanno annaga xitaa iswacyigelinno aan naga baxdo runtii cabsida iyo walwalka aan ka qabna dalka aan dhahno amuu qarax ka dhacaa markasta wax xumaan aan ku maqalnaa dalkii runta haddii la sheego laakiinse dhinac badan baa jirta qurux badan qof kastoo dalkii tagana runtii wuxuu dhahaa war cabsi wax la dhaho ma jirto meeshii barwaaqaa taalla laakiin annaga wixii aan social media ku aragno ba cabsi nagu abuurtaa runtii marka waxaan anigu halkaa qodob anigu qalqaalin lahaa runtii inaan dadkiina wacyigelintaa la sii wado runtii mas-uuliyiintana wasiirka kowka yahay in wacyigelintaa la sii wado dalka sida image fiican looga helo yacni soomaaliya hadde markaa google garis tusaale runtii iska google garay soomaaliya qarax iyo piracy iyo argagixisa soo baxaysa waa imajka runtii adduunyada ay naga bixiso laakiin annagu waa bedeli karnaa hadduu qof kasta image fiican gashto dalkii isbeddel weyn ku dhici karaa marka runtii suu meyerka u taabtay dad badan uga hadleen soomaaliya xaaladii ugu fiicnayd bay taagan tahay runtii xaalad siyaasad ka sokow runtii dalkii wuu dhismanayaa dalkii waa mid buu noqday qurba joogtiina runtii nambaro aan caadi ahayn bay kusoo laabanayaan si wasiirka xitaa iga taabtay marka waxaan rabaa taas inaan sii wadno aan qalqaalino aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa kuma dheeraana insha allah asalaamu calaykum waraxmatulla wabarakaatu aad baad u mahadsan tahay qoran ismaaciil kolay insha allah waxaan jeclahay dee xoogaa dadka shibilkan u badnayn
bal markaana bal inaan eegno kaalinta ciidanka iyo dee saameynta ay ku leeyihiin Soomaaliya iyo sidoo kaleeto waxyaabo badan oo dee laftirkooda hadalhayntoodu aad u badnayd. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhaweeyo Colonel Cabdi Waaxid Maxamed Xasan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan matan sharafta uu horeeyo wasiirka, marwadiisa, wasiir dowlaha, ambaasadorada, qunsulka iyo dhammaan wasiirada hore gudoomiyaha way salaamaya dhammaantiin. Anagu hadal badan ma qabno ciidanku sidiisaba hadalkooda wuu iska kooban yahay. Maantayna haldeer hadalba ma yaallo. Farxaddan waxaa noo wehelisa farxad kaloo ciidamadii baa la kala salayaayo haddeer hawshaasina dhammaato meela haddeer u noqono kala mala. Xafladdan aad baan u bogaadinayaa. La isugu yimid halo. Marka Xasan iyo adeer iyo iyagu taariikhdii soo joogeen iyo wasiirka aabihii iyo bay ka sheekeeyeen, laakiinse anugu dee wasiirka laftigiisa aan la soo shaqeeyey Maxamed oo aan soo wada shaqeynay. Waxa maanta uu wasiirka arrimaha dibadda ka yahay oo qaranka sidiisaba qaranka marka la eegayo waxaa laga galaa albaabka wasaaradda arrimaha dibadda. Isagoo agaasimaha madaxtooyada baan anagu baydhaba ka soo wada dhaqaaqnay, xamar ku furay fila Soomaaliya maalintaanu tegaynay. Ogyahay waana xasuustaa dhismihii ugu horreeyay ninkii ka bilaabay inay isagu ahaa. Anigu waa uga soo tegay oo dee isagu sidiibuu shaqadii u sii waday, isagoo maantay qarankii oo dhan matalaya oo muraayaddii qaranka matalaya inaan isugu nimaano ahaayo maanta nasiib baanu yeeshay. Aad baan ugu faraxsan. Intii aan anigu marka ku aqaanay oo adeerana ay ku yaqaaneen Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar baan anigu isaga ka sheegayaa. Ninku intuu soo gaaray buu ka hadlaa anigu intaa hore ma soo gaarin dowladdii hore, laakiinse tayada iyo inta soo gaaray oo dambe iyo ilaa hadeertan joogta baan ka warrami karaa. Maxamed horta waa nin xaqiiqatan ku adag runta necebna beenta intii aan soo wada shaqeynay intaan ka bartay. Tan labaadna waa nin nafsiyan isku kalsoon, qiyimkiisa iyo dadnimada iyo soomaalinimaduna ay ku weyn tahay. Taasina dee horay raggii u soo joogay baaba nooga sheekeeyo guri wadaniyad baa lagu soo barbaariyey. Isagiina waanu ka aragnay, haddeerna waanu ka aragnaa. Insha allah waxaanu ku kabi karo anagu waa duco iyo talo, waanu ku dhinac taagannahay. Waxaan malayaa hadda xafladaana inaynu u bixinno magac la yidhaahdo Midayso. Waa ku dhannahay caawe, hadhow yaa la isxaman, waa wada joognaa. Waa islaamayaa dhammaantiin. Waqtigu waa yar yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kurneel, aad baad u mahadsan tahay. Kolley, ma filayo maanta maalin looga baahi badan yahay inay jirto ciidan Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliyeed min Raaskamboni ilaa Lawyacadda inta u dhaxaysa run ahaantii ka howlgala. Waa baahida ugu badan ee dadka Soomaaliyeed maanta ay qabaan. Ciidan u adeega kana difaaca cadowga shisheeyaha iyo kan sokeeya labadaba. Aad baad u mahadsan tahay shaqadii qaran ee dalkaadu soo qabatay. Waxaan filayaa dee waad soo wada eegaysaan oo dee miiska ragga fadhiya goormaa la bilaabi doonaa baad leedihiin. Marka insha allah hal iyo laba kadib miiskan u gudbi doonaa, dabadeedna waanu soo gabagabaysan doonaa insha allah haddii la yiraahdo. Marka waxaan jeclaan lahaa annagoo taaka qaadayna inaan ku soo dhaweeyo taliye madaxweyne madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Bashiir Gurxan, sidoo kalena horey u ahaa wasiir maamul goboleedka Puntland. Ayaan jeclaan lahaa insha allah inaan soo dhaweeyo bal isaguna inuu kelmadii laba na yiraahdo, dabeedna ragga kale aan u gudbo haddii la yiraahdo. Soo dhawa wasiir. Waalaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay reer Columbus si fiican baad xafladdan u bisheen, wasiirkana si wanaagsan oo heer sare ah oo aadna farxad gelisay baad soo dhaweyn u soo dhaweyseen. Ilaa shalay intuu soo galay waxa weeye aad baa reer Columbus xil weyn iskaga saaray. Waayey warka nuxurkiisa iyo micnihiisa wasiirka ku filan maxaa dhacay? Waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu turjumaa oo adduunka uga turjumaa siyaasadda gudaha iyo tan dibadda iyo waddanku wuxuu ku dhaqmayo
بو ترجمات او حيا او ادونك فهم سيا مركا لغا سومالدا وا وريرني لغي با فهم لا مركا عاوي ترجمات بدن بو واخ بدن انو لغا نوغا ترجمو بان او باهنا او وحنا نغا واخ بدن نوغا شيغو حدي انو غلو مخوايي حمر هي حالدها كتاغن الحمد لله رب العالمين وقت رمضان وإلهي نحريستي ستاغنتهي بان إن لو سومالدا إسقصني لكن سي إلهي وان بدباد شي نحريستي ربان هلي هذا هي شعب كي حمر وإنتاس إلى مواهي عرطة حمر لسيي ومقالة كبتالة وقروح بدن وفول سيرفيس وحول بولو بهذا هذا القهلي magaalada kabitaala oo boosishkeedii wixii ka baaqday aan filanay dhawaan inay gaarto ba waxay ku sigatay in ay ku laabato wixii ay ka soo baxday marka ta shacabweynaha Soomaaliyeed oo xamar degan iyo dawladda Soomaaliyeed dadaalkii ay waxaysay tanaasulka ay waxaysay fakarkii ay u fakarday in aan ummada Soomaaliyeed dib ku dhicin aqal xumo weyn waa dhacday laakiin si maamulka dawladda iyo madaxweynaha iyo golaha shacabiga iyo wax garadkii Soomaaliyeed oo dhan baa isugu tagay waxa aad iyo aad bogaadin iyo farxad leh oo mahadnaq leh madaxweynuhu tallaabooyinka khaaska ku ahaa oo magaaladii uu ku dhashay iyo shacabigeedii oo aan ka yareyn 2 milyan iyo bar ama 3 milyan siduu badbaado la gara karo oo aqli ku dhisan oo waqtigeedii leh siduu uga tala qaatay oo u miisaamay oo wax walba uga tanasulay baa aad iyo aad bogaadin leh dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxa mar joogtay iyo madaxweynaha arinta iyo baarlamaankuba waa ku maalsan yihiin maxaa dhacay magaalada 3 milyan ku nooshahay hadii waxaan laga tashan oo si xun looga shaqeeyay ay ka dhacdo waxa way si loo xakameeyay adkaan lahayd laakiin arrimo fudud oo ciidanku fuli karay oo aan qaateen 20 daqiiqo bay waxay ku qaadatay taladii madaxtooyo in ay magaxuma kasta say soo u dhicin ay wax walba uga gaabsadaan taas waxa weeye maantay dadka iyagu maxuu ahaayey Soomaaliya waxa dhisay xamar dhisay waa dadka diasporaha oo qurbadaha maantay way quusan lahaayeen inta joogtana waa ku baabiilaayeen inta kaloo gobollada joogtana waa ku baabiilaayeen haddii aan dheereeyo waxa weeye inaga Soomaalida maanu taxadirin iska maanu jirin wixii naloo qoolay baan dhex fadhina waxa weeye sistemka federalismka waa system fiican oo Soomaali ku kala badbaadin lahayd oo qolo walba sibre development ku leh lahayd laakiin si sidii ama dawladda jiraan ama mustaqmalku ama danta Soomaaliya laga leeyahay in la kugu qoolay baantoodi federalismka u raacnay in aan wax kala maqli weyno anigu dawlad goboleed baan waxan ka ahaa wasiir waliba wasiirka madaxtooyada baan ahaa marka shirarkan ka qayb gali kiri marmar naxdin waxaad ugu dhimarsaa adinkoo Soomaaliya oo shan isteeda marka fadhiisataan waa waxaad u wada hadlasaan sidii Ethiopia iyo Kenya iyo Uganda iyo South Sudan isku yimid oo kale markaasaa waxa ku qabanaysaa calanka dowlad goboleedka ma iska tuudha marka waxyaabahaas haddii aan dadka tacliinta leh oo ay aragnimada leh oo xadaarooyinka soo arkay haddayse ayagu caqliga dadkii dib ugu celin waa diasporaha waxa weeye waxba isa sixi mayso waana fogaanaysaa midda kale hadee caawey ragiinaan fadhiya dhalinyaraha u badaltiin doctor generation kiiniya oo jaamacadaha ugu sarreeya Ameerika ka soo baxay maxay John Hopkins University oo si fiican waqtigii yaraa uu shaqeynayay turjumaadii ugu fiicnayd oo waxaad isku taqaanid micno male laakiinse waxa adduunku kuu yaqaano iyo sida lagu fahmo baa horumarkaaga iyo sidii lagula dhaqmi lahaa qiimi baad ku leedahay marka waxa weeye
وكو أماننا معاي دكتور محمد عبد الرساق محمد أبو كر سيدا وقت غير وحل كاس ومد الصومالية إميج كيدا وحبدا الغول لي لها سيدو حقوق بطي وكما هذيننا ونكو سودو ويننا وركا نوح الكيس وزير كان نوح شيقيا معاي آدي آد بعد السلام انتين خير الله يسيو سيفي عمبا وزير كو شرفتين ولا نغفر حسين Thank you very much aad baad u mahadsantahay wasiir hore iyo sidoo kale taliye madaxweyne hadaa waxaan la jooga waan jeclaan lahaa sidoo kale halkan inaan ku soo dhaweeyo safiirka Soomaaliya oo jooga dalka Koonfur Afrika kulli waxaan filayaa Soomaaliya iyo Koonfur Afrika marka laga hadlayo inta badan waxaan maqalnaa dhacdooyin aad u fool xun runaahanta marka laga hadlo dadka Soomaalida waliba dalkaasi ku nool aad bay noo taabataa dhibaatooyinka soo gaara kulli waxaan jeclaa caawa safiirkii baan la jooga asagaana naga siin doona insha Allah xuq ku saabsan arintaas iyada laakiin kulli anigu taariikhda intaan ka ogaahay Soomaaliya abaal badan bay ku leedahay Koonfur Afrika laakiin de abaal waxa la yiraahdin gala waa la arkay laakiin ninguna lama arko marka waxaan insha Allah South Africa anigu waliba fariintan wasiirka u sii marinaya wasiir insha Allah hadii aad waqti aad u heshaa diyaar la yiraahdo Koonfur Afrika booqato iyo wadamo badan oo kale la mid ah Angola iyo Mozambique bal xasuusi halka ay joogeen iyo halka aanu keenay iyo maanta waxay nagu eeganayaan inta insha Allah waxaan jeclaa inaan soo dhaweeyo safiir Nabadoon Cali Mire soo dhaw safiir bismillaahir rahmaan rahiim wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Saaq wasiir dowladii hore aan safiir magacaaban mudane Cabdiqaadir safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay mudane Abuukar qunsulka safaaradda Washington Abdirahmaan gudoomiye ku xigeenka hore ee gobolka Banaadir mudane Xasan Jilcow dhammaan ikhtiyaarta kale oo rag iyo dumar bale assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh baad salaan aniga meesha waxaan u imid soo dhaweynta wasiirka iyo inaan garabkiisa istaago hadalku waa waxaan filayaa qof kale la igu qaldan laakiin mar hadaan soo istaagay labo eray arinta South Africa waa mowduuc weyn waxaan filayaa caawo inay sahaminkeeda ahayn siyaabo kale iyo goobo kalaan u sharaxi karnaa ama uga doodi karnaa waxaan laakiin rabaa inaan laba qodob kaliya aan sharaxo mid waa wasiirka iyo shaqada uu qabtay inta uu joogay iyo wasiirku waxa uu matalo si waxaan ku hormarayaa wasiirku waxa uu matalo waxaan rabaa inaan culayska saaran dalkan iyo dadka u shaqeeya inaan laba meelood ka taabto tusaale ahaan dalkan waa dal la burburiyey 114 sano dagaal ku socday laga soo bilaabo 1886 ilaa 1990 asagoo siyaabo kala gedisan loo burburinayay laakiin ilaahay amarkiis uu burburi waayay haddii 1991 culays dhacay waxaa la galay 10 sano oo 30 sano waxay soo dhisteen haddana laga sii burburiyey ayadoo lagu guuleystay in dadka cusub oo imaa intii wax taqaanay ama ay dhintaan ama ay cararaan ama ay gaboobaan kadibna ay fursad u soo saartay dad dhalinyaro ah oo inay dalkaas un sheegtaan maahe aan wax kale oo affiliation la leeyihiin aysan jirin xilliyadii dib loo abuuray oo jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo ah mid ay carta ka bilaabanta waa xilliyada markii international relationshipska dadka expertise ay ka hadlaan waa dowladaha ugu challenge badan oo maantay xitaa dowladnimadeedu question mark xilliyo badan ay gashay qofkii marka dowladda noocaas tusaale ahaan waxa kuugu filan dalkan dhulkiisii ayaa la qaybsaday inta anagu aan Mareykan joognay ama qurbaha ah joogteen oo qof walba uu isku dayay tuuladu ka yimid inuu lacag gaarsiiyo ree hebel hub loogu gado si ay ree hebel isaga celiyaan waxaa jiray dad kale oo ayaguna shaqo kale hayay tusaale ahaan markii la isku soo laabtay waxaa loo yimid dalkii oo badiisii qola ay maamusho hawadiisiina qolo kale maamusho dhulkiisiina dad kale gedisan maamulaan dadka gudaha joogaana ay yihiin qof inuu wax dila rabo iyo mid in la dila ka baqaaya iyo mid cuduu dil raadinayo intii qurbaha joogtayna ay noqdeen
qof yimid meel uu ku noolaan karo laakiin aan capability u lahayn siduu ugu noolaan lahaa, aabe aan garan karin cunugiisa waddadu marsiin lahaa, hooyo aan garan karin sidii ay reerkeeda u maamulan lahayd, iyo ilmo aan haysan back up iyo qof waxu sheega. Waddanka noocaas ah oo aan dhaqaale lahayn oo aan military lahayn ciidamo lahayn, sargaalkii hadda jooga aad buu u qalbi fiican yahay, waa bogaadinayaa, oo aan wasaaradihiisii iyo dadkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo deegaankiisii ay kala qaaranyihiin qofkii horta u noqda wasiir ama madaxweyne ama mas-uul, waa qof u baahan in la caawiyo oo loo duceeyo. Iyadoo ay saas tahayba, haddana jaalanjiyada dhexdeenna aad garan kartaa, haddii marka dalka noocaasa uu wasiirku wasiir ka yahay, waxay ila muuqataa jaalanjigaas iyadoo lagu jiro wasiirku intii yaraa hadda wasiirka ahaa. Waxaan aaminsanahay anigu aqoontiisa, kartidiisa iyo cabqarinimadiisu inay wax ka bedeshay narrative-ka adduunka, aragtida dowladnimada laga qabo, doodaha furan sida uu uga qayb qaatay muddadii yarayd meelaha goobaha siyaasadaha lagu falanqeeyo looga hadlo. Waxaan ku bogaadinayaa anigoo ah ka mid ah shaqaalihiisa inuu waajibaadkaas ka soo baxay, uuna ku maadsan yahay dadaalka uu wado. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dadaalada uu ku jirana uu ku guuleeyo, annagoo dhanna aan ku taageerno. Intaas kadib, siyaasaddu saddex tiir bay leedahay: waa siyaasadda arrimaha gudaha, midda gobolka, iyo midda arrimaha internationalka. Waxaan ka codsanaynaa dadka aragtideeda wasiirkana usoo jeedin lahaa bal gobolka iyo caalamka naga dawagay arrimaha gudahana noogu kaadi. Haddii kale waa kala shakiyeynaa inta iyadoo fadhina. Waa salaamantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa sidoo kale inaan markaana u yeero wasiir dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, mudane Cabduqaadir, sidoo kale asaguna insha allah bal inuu kelmadii labana yiraahdo haddii aan la yiraahdo. Sidaasaan marka insha allah inta dambe ugu soo gudbo wasiir soo dhawow. Bismillah. Runtii asxaabta iyo dhallinyarada iyo inta cuslaatay sideedoo kale iyo inta sii yaraatay intaa ka maqnaa magaaladaba, waa idin ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan caawa idinla soo dhaweeyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Abubakar, iyo marwadiisa iyo oo la socota wafdiga kamid ah. Waad ogtihiin wasiirka markuu keligiis yahay iyo markay lala socda baa kala duwan yihiin dhammaan safiirada. Dhammaan safiirada iyo madaxda hore iyo dadka halkan nala joogaba kulligii waan islaamay. Runtii maadaama uu iga dambeeyo marti sharaftii runta ahaa, ma rabo inaan hadalka ku dheeraado. Waxaan usoo kacay in waa in soo dhaweynta aan ka mid noqono. Arrinta uu ka dhawaajiyey guddoomiyihii horena waxaa waaye waa run. Soomaaliya aniga 2015 ilaa hadda ayaan xagga jiray, marka rajada ugu fiican runtii maantay leedahay. Sababtaan u leedahayna waxaa waaye marxalado badan ayay soo martay Soomaaliya. Maalinteed waxaan u dabaaldegaynay xorriyadda saxaafadda. Waad arki kartaan Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha adduunka ugu xorsan saxaafadda. Nin ajnabi ayaa hadda ka hor xafiiskii igu yimid oo safiira, wuxuu ka dacwoonayay saxaafadda Soomaaliyaana necab. Marka hadalkii markii hore waxaan damcay inaan si kale ugu fasiro, marka uu arkay inuu ku adkaystay ayaan waxay noqotay inaan si toos u wajaho. Mare waxaan ku yidhi Soomaaliya saxaafaddeeda waxaan yidhi qofay necab tahay ma leh. Annaga waxaan yidhi dowladdaan u shaqaynaa, dowladda markaa u shaqaysana maalin walba waxbaa la qoraa, mashquul lakuma nihin. Runtii maxaa lagaa qori maanta? Waxaan mashquul kunaan ku nihi inaan shaqada waddanka noo xilsaari qabanno oo keli ah. Adinkana intaas haddaad aamintaan waxaan ku yidhi Soomaalidu aragtaana ku yidhi tabaryaradeeda iyo siday dhulka u taallo iyo waxay gaartaan ku yidhi heer aysan ku mashquulin, maxaa kaa qoray website hebel? Ninkii wuu yahay markaan saas oo la dhigay. Waana run, Soomaaliya dhib badan ay soo martay, laakiin maanta Soomaaliya dhib u dhiman inta badan ma jiro. Marka qofkii dhib la damco jaa dhibkii ku dhici lahaa Soomaaliya wuu ku dhacay. Meel kale oy aaday sagxadda qof yaalla meel kale u aaday ma leh koor inuu u kaca mooye. Marka Soomaaliya maanta meeshaasii joogtaa, waddamo badan oo hadda regionka ah oo gubanayood aragtaan, runtii markaan arko
وكان نحن مركز أركت ليبيا مركز أركت اليمن مركز أركت سوريا مركز أركت هذه إثيوبيا سيدي تاعي إيه وده ماذا قارو مارك تيا درس كنا وكان نحن why because سوماليا لبكا صرنا وين سومرتي لكن هذا سوماليا وصحتا كور أنا جينا نوحر إنت ملك استون جوجنا إن سوماليا مشارنا أنجرسينا سلام دين شاكي إلى سؤال وزيرك يا ورديسا وسلامي كلين السلام عليكم ورحمة الله وحن شاء الله دي أي صلاة لابتاي ولا شيء كوسر إن أنا نويرو سي كلمة دي الله بنوتر هذا ده إن شاء الله هالقف وكلا نجح يا وزيرك إن شاء الله كوسر سؤاله معليش بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد هلك وحان كسلام يا دمان مرت شرفتك سو قيب قشاي ان كلنكا سو دوينتا وسيركا دولت دخاي فدرالك سوماليا محمد عبد الرزاق دمانتي وايد والسلام يا اقوني هندا علمدا كوميونيتي ليدرز كاي سيدو كلي iyo siyaasinta horaba kulliin waxaan leeyahay assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaat sidoo kale waxaan si gaar ah u salaamayaa wasiirka Xaal Abdirsaaq iyo sidoo kale waxaan gaar u salaamayaa ambassadorka Abubakar Baale oo nala joog asagana safka ku jira iyo sidoo kale waxaan salaamayaa Cabdiraxmaan oo cornerka fadhiyo oo kamida martida caawo nala joogta kulliin soo dhawaada Columbus ba magaaladeena een hadii aan ka gudbo sidoo kale waxaan salaamayaa marwada een aqtar aziisa ayadana waxaan salaamayaa ya ahlan wa marhaba bika een inta hadaan ka gudbo caaw halkan waxa isku wadan imaan dhamaantayo wa inaan soo dhaweyno wasiirkeena ee aan la wadaagno xaaladda aan ku sumanahay hadii aan nahay een reer Columbus wasiirku reer Mareykan waa yaqaanaa dabcan uu nala socdaa een akhbaarad badan uu helay rajaynaya maadaama maanta kulamo badan uu ka qayb qaatay Soomaali badan ay arkayeen een marka een waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto kulan siyaasadda waxa uu maleeynaa ragii waa ku dheeraadeen meel badan laga taataabtay een ina u diro hal kalmad dadka jooga Soomaaliya laga yaab arsaladan inay daawadaan waxaan rabaa inaan dhawlaalayaal waxa haystaan dawlad een dowladna dowlad kasta waxaan bay dhahan Soomaali dowlad la aan bay dhaanta een hadda wax yar ka ayo aan ku joogno wadankan oo na lagu dhira galiyo na lagu jecel yahay dad Soomaaliyaanahay Soomaalidana waxyaalaha lagu yaqaan waxa kamida inay ka horeeyaan dadka ay la midka yihiin hadda fiiri markaan joogno Columbus immigrantiga kala markana la barbar dhigo tilaaba ka horeyna ganacsi baan leenahay moolal baan leenahay dad la yaqaan oo sharaf lagu tilmaamaanahay marka wadankeena marka inuu burbursanaado wax wanaagsan ma aha insha Allah aan ka fiirsanaano dabcan haduu dagaal dhaco waxyaalaha uu saameeyo waa dadka masaakiinta oo maatada ah sida waayeelka caruurta waxaan ku dhahay iyo ganacsiga marka inaan maareeyo arintaas aan lagu fududaanin risaaladaas waxaan u dirayaa dhamaan dadka Soomaaliya jooga inta hadii aan ka soo gudbo wasiir anuu waxaan la shaqeeyaa arimaha caafimaadka waxaan rawaa xeer inaan xasuusin ah aan halkan in kaaga sheego coronavirus ka dalkan Mareykanka wuxuu kamid ahaa wadamada sida baahan oo u saameeyay dhaqaalihii buu saameeyay aqoontii buu saameeyay waxbarashadii buu saameeyay dad badan baa ku dhintay marka arrimaha Soomaaliya xageebay ka maraayaan xageese maaragtay maxaa loo diyaariyay wadankeena Soomaaliya maalmihii la soo dhaafay sida aan la wada socono dad badan baa ku dhintay oo maaragtay coronavirus ka ku dhintay sidoo kale ay saaysan waxyaalaha maaragtay ee yararka ay u baahnaayeen dawladdu waxay u diyaarisay arimahaas inaan ayagana u duceyno sidoo kale tana walaalkeena Umar Samatar oo hadda naga la jooga iyo rag kale ba insha Allah inaan isagana sidoo kale araya laba una yiraado waxaan noogu xigi doonaa Qadir Maxamed insha Allah oo noo soo dhaweyn doonta wasiirka diyaar la yiraahdo aad baad u mahadsantiin assalaamu alaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh ramadaan kariim een waxa ku jirnaa 10kii dambe ee bisha barakeysanay Ramadaan een caawito iyo xalay waxa la qiyaasaa inay dhameen kale tulqatriga een qaar keen inay ajiibeen baa filaya marka ba maasantiin
hadal aan dhaho oo farabadan halkaa ma yaallo mas-uuliyiintii safiiradii halkan ka hadlay baa yidhi waxaan rabaa wax mudnaanta koowaad leh inaan halkan ka iraahdo waana adinka reer columbus aada iyo aada baa u mahadsan tihiin mar kasta soo dhoweynta halkan magaalada columbus mas-uul soomaaliyeed aan lagu soo dhoweynin ma jirto sidaan iyadoo coronavirus jiro iyadoo bil rabadaana iyadoo afur tahay iyadoo tobankii dambe lagu jiro inaad ajiibtaan oo aada nagala soo qayb gashaan kulanka wasiirka aada iyo aada idinka mahad celinayaa la-aantiina ma suurtagelin lahayn taas sidoo kale waxaan rabaa wasiirkeena wasaaradda arrimaha dibadda mudane maxamed cabdirasaaq inaan u mahad celiyo isagoo shaqo ku jiro oo xilli adag ay tahay inuu isteediyo badan oo soomaaliya deganta dalka maraykanka uu naga doortay uu noo yimid waqti koobanna uu nala joogay waa uga mahad celinaynaa wasiirka maantato bird club house-ka warbixin buu nagu siiyey dabcan haddana insha allahu wuu nala hadli doonaa marka wasiirkana waa u mahad celinayaa adinkana waa mahadsantihiin waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii tiimka ila shaqaynaysay oo uu nooga horeeyay professor jibriil iyo cabdisaaq sheekh cali iyo katro iyo daasili iyo gudoomiyaha jaaliyadda iyo cabduqaadir nuur yooxo iyo dad kale oo fara badan oan hadda qaarkood halkan kusoo koobi karin inaan ayagana juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen iyadoo xilli kooban ay ahayd waa uga mahad celinayaa aada iyo aada baa u mahadsan tihiin wasalaamu calaykum sidaa wasalaam aada baad u mahadsan tahay gudoomiye run ahaantii anigu kolley waxaan markhaati ka ahay inaad kaalin firfircoon bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan columbus ee gobolkan ohio aad uga jirto marka waxaan jeclaan lahaa ragga kalena inay ku daydaan gabagabadii iyo gunaanadkii baanu soo gaarnay war laqaba xiisama leh waxaan filayaa waxaad wada sugaysaan waa wasiirkii inuu xogtii insha allah aad ka sugaysaan na siiyo sidoo kaleetana aada su-aalihii aada qabtaan aada u weydiisaan marka waxaan jeclaan lahaa intaanan wasiirka aanan ku soo dhoweyn boodiyumka in walaashay khadre maxamed oo ah aqoon-yahaneed gabar sidoo kale bulshada soomaaliyeed ee magaaladan columbus kaalin weyn ka qaadata inay insha allah iyadu ay kelmadii laba na tiraahdo dabadeedna ay wasiirka soo dhoweyso oo boodiyumka ku soo dhoweyso aada baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum bismillaah wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya maxamed cabdirasaaq marwadiisa sharafta leh oo caawa la socota madaxda kaliya marti sharafta halkan joogta ay ka mid yihiin ambaashatoorada diblomaasiyiinta madaxda jaaliyadda aqoon-yahanka oo rag iyo dumarba leh jaaliyadda soomaaliyeed oo columbus asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan u malaynaa waqtigii waxaa la soo gaaray aan u baahneen inaan wasiirka dhagaysanno oo caawa halkan inaan kula afurno kula casheyno si uu warbixin nooga siiyo arrimaha khuseeya qaranka soomaaliyeed diblomaasiyadeenna meeshay marayso waxaan rabaa inaan wasiirka uga mahad celiyo caawa inuu waqti badan ay qaadatay inuu jaaliyadda dhagaysto oo dad badan oo jaaliyadda ka mid a ay caawa hadleen waxaan rabaa inaan wasiirka u sheego in columbus ohio ay tahay ay degan yihiin jaaliyad soomaaliyeed oo dowladnimada jecel waxaad ka garan kartaa foolxumada dhacday xataa qabiil kasta uu rabay gabdhaha inay daba ordaanoo maaragtay eriya ay gabdhaha noqdaan gabdhihii ay qaar mararka qaar caadifadeeyaan ragga xataa inkastoo ina gabdhahaas badneen laakiin halkaas xataa gabdhuhu galaan meel kasta gabdhaha la gelinaa ma mar waxaan ku kaftanaa why we don't run the country if we can do for the good and for the bad marka kaalinta gabdhaha kuu sheegi maayo waxaan laakiin aan aada u jeclaystay intaan kusoo dhoweyn ka hor inaan kuu sheego jaaliyaddan columbus macnaha ay ugu fadhido soomaalinimadu waa midaan markhaati ka ahay aniga madaxweyne sheekh shariif wuxuu noo imaaday 2019 madaxweynuhu dalka ka ahaa weliguu sii joogay waan la dardaarannay waan taageernay madaxweyne xasan sheekh sidoo kale madaxweyne farmaajo sidoo kale taageeradeenay haystaan madaxda soomaaliyeed kuwa hadda joogay kuwa imaan doona reer columbus waxaa anigoo ka wada dhambaal rabaa inaan kuugu mahadceliyo
ama aan maaragtay kugu bogaadiyo kaalinta aad ka qaadatay diblomaasiyadda Soomaaliya waqtigii yaraa oo u dambeeyay oo aad kursigan ku aad joogtay positionkan wasiirnimada waxaan runtii dareenay macnaha diblomaasiyadu ay u leedahay qaran qarannimadu kama soo harto in ay waddanku uu safeer natigiisa ku dhawaaqo inuu dhaho anigu waxaan ahay waddan xora waxaasan samayn karaa waxaasan samayn karaa waxaasan diidi karaa no matter what waxa dhexdeena yaala maaragtay mararka qaar isku dhaca siyaasadeed oo dalkeena ka dhaca weli dad soo kabanayaan nahay laakiin waxa aad iyo aad iyo aad kugu bogaadinayaa anigoo og dareen badan oo Soomaali ay ka qabto inaad tahay nin gacan adag ku haya diblomaasiyadda Soomaaliyeed intaas hadaan wasiirka uga soo baxo waxaan kaali jaaliyada Columbus u sheegayaa wasiir Cabdirasaaq waa wasiir Soomaaliyeed wasiirka arrimaha dibadda ka sokow waa nin capacity badan ama meelo badan ka soo shaqeeyay aqoon iyo waayo aragnimo u leh meesha uu hadda ka shaqeynayo mar ahaa tartamaa madaxweyne mar la soo shaqeeyay dowladda Mareykanka oo hay'ad weyn oo wax badan afrikaanka oo dhan u qabta geeska Afrika mas'uul ka ahaa horumar gaarsiiyay dimuqraadiyad badan oo Afrika ee Soomaaliya, Jabuuti, Kenya intaas oo dhan nin intaas oo way aragnimo ah iyo aqoon xambaarsan annaga waxay noo tahay sharaf in uu noqdo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waqti adag oo Soomaaliya ay ku jirto in qarinimadeeda taygeeda inay toosis taygi qarinimadeena aad noqotay wasiir aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad anigoo ku hadlaya jaaliyada caawa halkan kugula cashaysay waxaan kugu soo dhaweynayaa mikrofoonka. Reer Columbus dhammaantiin waa idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan marka koowaad salaanta aan aniga idiin soo gudbiyey kadib idinka wadaa salaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waxaan salaan gaara idinkaga wadaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan salaamayaa dhammaan diblomaasiyiinta miiskan ee la fadhida waxaan salaamayaa Sheekh Mukhtar iyo odayaasha magaalada gabdhaha waxaan salaamayaa sigaaran rabaa inaan salaamo Mudane Xasan Jilaac oo maslax oo magaceyga ilaa iyo waday meesha ugu dambaysa waxaan salaan kadib rabaa inaan umahadnoqo guddiga qabanqaabada ee ka soo shaqeeyay waqti gaaban gudihiis in xafladdan quruxda badan aan isugu nimaano sidoo kale waxaan idin mahadnaqayaa idinka oo sida la sheegay in badan oo igu horreysay anigana aan ku celinayo
iyadoo ay tahay ramadaan lagu jiro 10 maalmood oo ugu dambeeyay oo dhamaanteen ilaahay naga aqbalo cibaadada aan dooran karnay inaan cibaadaysano aad door bidan inaad timaadaan oo iswaraysano aanan dareemi karo walwalka iyo rabitaanka aad rabtaan inaad wax ka ogaataan soomaaliya iyo xaalka ay ku sugan tahay waa idin mahad celinaya. Waxaan markaan soo gaaray magaalada Washington isla markiiba dadkii ugu horreeyay oo iga soo wacay magaaladan Columbus ka mid ahaa Cabdiwaaxid oo halkan ka hadlay oo yiri warheed ma noo imaanaysaa ma soo ku imaanaa. Markaan la tashaday Danjire Abukar Baale iyo nin la yiraahdo magaaladan aad caan uga ah Deeq Sunni oo xamar jooga waxay yiraahdeen haba laba labeen waa inaad tagtaa. Marka ayagana si gooni aan rabaa inaan u salaamo uguna mahad celiyo. Waqti dambaa la joogaa hadalkan waa dheeraaday. Waxaan rabaa inaan dhowr waxyaaboo taabto. Mar waxaan isiri sidaan caadi ahaan sameeyo ma soo qorataa khudbadaada, haddana waxaan isiri maye qalbigaaga ka hadal oo ma aragtaa taabo. Marka haddaan wax iloobana jaanis waxaan haysanaa su'aalo aan isku weydiino ma rabo laakiin inaan dheereeyo. Waa qaatay taladii Danjire Maxamed Cali Nuur Calimire maama Calimire ahayd inaanan ku dheeraanin arrimaha gudaha. Laakiin waa muhiim waxyaabaha qaarkood in la taabto. Waxaan rabaa focuska inaan saaro siyaasadda arrimaha dibadda iyo Soomaaliya. Maanta waxaan ka hadlay oo markii ugu horreysay ahayd meel la yiraahdo Clubhouse oo anigu sidaas ulama soconay dad badan ay dhagaystaan. Meeshaas xoogaa waxaan taabtay siyaasadda arrimaha dibadda, su'aalana waa la iska weydiiyey. Marka qaarkiin haddaad dhagaysateen u dulqaata mar labaad inaan dul maro dadka aan hor u dhagaysanna haddeertadaan. Baan rabaa inaan si fiican uga hadlo. Horta shaqadan wasaaradda arrimaha dibadda madaxweynaha wuxuu weydiiyey hal kalmad kaliya anigoo waddanka joogan, waa lagu baahan yahay ma imaanaysaa mana la shaqaynaysaa. Anigu waxay ii ahayd sharaf inaan aqbalo tago, laakiin madaxweynaha horaan u wada sheekaysan. Waxaanan ogaa fikirka iyo aragtida uu ka qabo siyaasadda arrimaha dibadda gaar ahaan, taasoo aan wax badan anigu laftirkayga la qabay. Marka aan meeshaas tagay waxaan ka fikiray dhowr waxyaabood oo markaas taagan. Waxaanan u kala saarnay siyaasadda gobolka Soomaaliya ku taalo regionkeena, guud ahaan Afrika, oo aan ka tirsannahay midowga Afrika, siyaasadda jaamacadda Carabta oo ah iyadana siyaasad aad noo saamaysa oo aan ka tirsannahay, wixii intaas ka soo hara oo ah xiriirada bilateralka ah ama laba geesoodka ah iyo xiriirada ururada caalamiga ah ee Soomaaliya ka tirsan tahay sida United Nations, World Bank iyo kuwo kaloo badan, inaan sidaas saddex qaybood uga fikirno. Midda Afrika, wax badan baa ka socday. Waxaan ugu horreeyay
oo aan la koosaday ayadoo xiisad ka taagan xariirka Soomaaliya iyo Kenya oo runtii meel adag maraayo. Isla markiiba arintaas waa ka howlgalnay, waxaan review ku sameynay oo fiirinay bilihii ka horreeyey ilaa iyo 4 sano oo la soo dhaafay siday wax u socdeen, maxaa qabsoomay. Waxay noola ekaatay isla markiiba in aan xoojinno farriinta aan u direyna Kenya. Waxaan go'aansannay in safiirkeennii aan wadatashi ugu yeeranno, safiirkoodiina aan idhaahno wadatashi waa dalkaaga. Waxay ka mid tahay tallaabooyinka la qaado markii aad rabto inaad dirto fariin culus oo laba dal ay wax kala tirsanayaan. Waxaa dhacday in arrinkaas, fariintaas culus, aani waxba ka bedelin xaalkii markaas jiray. Arrimaha sii socday dartood, bishii December waxaan go'aansannay in calaaqaadka aan u jarno Kenya. Tallaabadaas ayada ah waa runtii mid aad iyo aad iyo aad u adag. Waxaa jira waddamo iyadoo dagaal u socdo ama xuduud isku haysta, haddana leh calaaqaad diblomaasiyadeed. Calaaqaadka diblomaasi in la jaro ma ahan wax sahlan, waa wax u baahan go'aan qaadasho. Halkan kama wada sheegi karo, sidaa qiyaasi kartaan sababaha nagu wada kalifay waxaasoo dhan, laakiin fariinteenna waxay u socotay meelo dhaadheer, xataa Kenya ka baxsan. Waxaa dhacday muddadaas 5 bilood ah oo la soo dhaafay in markaas si systematic ah aan hadalkeennii iyo dacwaddeennii u geyno qaramada midoobay iyo Security Council-ka, golaha ammaanka Africa ama Peace and Security Council oo African Union-ka ah, inaan ka hadlo think tanks ama ku yaala Washington, inaan qabto shirar, inaan dirno waraaqo badan. Arrimahaas waxay fajac ku noqdeen Kenya iyo waddamo kale. Annaga marka shaqadaas waa qaban kumana dheeraanayo, laakiin midaa loo baahan yahay inaad idinkana fahamtaan, Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo darisa. Waa dalkii Soomaalida u qaxday markii annaga dhibaatadan ugu dhacday. Waa dal ay taallo hanti badan oo Soomaaliyeed. Waa dal ay dad Soomaali ah ka mid yihiin hoggaankooda, xildhibaanadooda, golahooda, wasiirada talan ku leeyihiin. Annaga iyo Kenya weligeed adduunka intuu jiro daris u ahaanayna, laakiin weligeed col ma ahaan karno. Annaga iyo Kenya waxaan ku qasbannahay inaan heshiino, calal aqalli inaan soo celinno calaaqaadka diblomaasiyadeed. Waa lagu qasban yahay. Kadib waxay ku xiran tahay sida aan uga wada shaqeyno hagaajinta calaaqaadkaas. Taas caawa madaxa ku haya horta. Dad badan oo Soomaaliyeeda waxay walwal ka qabaan annaga iyo Kenya kala goytaankan. Xoogaa waa ogtihiin annaki Jibuuti.
waxa la qiyaasay markii inaan ayagana sidoo kale soo wadno may cid kastoo aan ma aragtay isku aragti noqon weyn calaaqaadku uma jarayno waxaan arintaas idin kugu sheegayaa siyaasadda arrimaha dibadda soomaaliya aragtida aan ka leenahay waa inay ahaataa mid ku salaysan ixtiraam, waa inay ahaataa mid ku salaysan ixtiraam dalkeenna iyo xuduudihiisa barri cir iyo badba, waa inay ahaataa mid ku salaysan sovereignty-geenna ama qarannimadeenna, waa inay ahaataa mid ku salaysan madax banaanida siyaasadeenna, waa inay ahaataa mid ku salaysan inaan faragelin lagu samayn karin arrimaheena siyaasadda gudaha. Dal kasta oo aan calaaqaad la leenahay oo intaas aan isku ixtiraamno, dabcan calaaqaadkeena diblomaasiyadeed way ka wanaagsanaan yihiin kuwa aan ka tabanayno inay arrimahaas qaarkood aysan si fiican u ixtiraamin. Arrimahaas waa wax u baahan mar walba in laga wada shaqeeyo, dal ahaanna aad noqoto assertive, macnaha inaad sheegato sidaa waxu rabto. Labada tusaale oo aan ka soo qaadanayo, kan kale waa Mareykanka oo u soo noqon doona. Wadamada Afrika marka calaaqaadka noocaas ah iyo inaan sidaas ula falgalno ayaana dhex socotay. Waxaa nagu xiga oo daris nala ah sidoo kale Ethiopia oo iyadana muddo dheer la wada ogsoon yahay darisnimadeenna iyo calaaqaadkeenna siduu ahaa. Kuma dheeraanayo, laakiin waxaad ogaataan maanta dowladda ka jirta Ethiopia inay tahay mid ixtiraam u haysa qodobadaas aan soo sheegay oo dhan, oo ka duwan sidii ay ahayd muddadii 30 sano ahayd oo aan burburka ku jirnay. Waxaa kaloo jira, sidaan hore u sheegay, wadamadii carabta. Wadamadii carabta waxaa jirtay in ayaga dhexdoodii ay qaarkood xiriirkoodii xumaaday, xurguf dhex martay, saameyn ay ku yeelatay wadamo badan oo kale, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Waxaan go'aansanay inaan niraahno sabab annaga oo aan qayb ka ahayn xurguftan aan maaragta uga maqnaano miiska iyagaba ku heshiiyeen meesha ma taalo. Sidaas daraaddeed dad la socotaan, waxaan safarar ku tegay wadamo khaliijka ah, kuwo kalena waa ii dhiman yihiin, ayagana waxaan ka shaqaynaynaa in xiriirkeenni aan adkayno. Mid uu ma rabo inaan ugu dheeraado, waxaa soo haray oo dad badan isweydiinayeen annaga iyo Mareykanka. Dalkan Mareykanka horta ku noolaanshaha maanta aad idinku ku nooshihiin ama aan ku leenahay community ama diaspora xoogan oo nambar isleh kasakow, waxaan idin xasuusinaa horta xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka in uu 60 sano kor u dhaafay. Wadamada ugu horreeya oo xiriirka la yeeshay markii ay Afrika xornimada qaadatay ayaan ka midnahay. Waxaan ku dhownahay hadda 16 sano.
xiriirkeenna wuxuu yahay mid aad u dhow, mid qoto dheer, mid wajiyo badan leh oo maaragtay ganacsi ha ahaato, iskaashi amniga ha ahaato, iyo waxyaabo badan oo kale. Laakiin waxyaabaha u baahan runtii isxasuusinta waxaa weeye, Soomaaliya waxaan nahay dal ay ka jirto cimiladiisa waxyaabahan la yidhaahdo climatic shocks, cimilada ma aragtay labada cirif, marna abaara dhacda, marna daad iyo fatahaada dadka la tagay. Mar walba oo arrimahaas dhacaan, wadamada ugu horeeya, safka ugu horeeya ku jira inay gargaar bini'aadnimo la soo gaaraan, Soomaaliya waxaa ugu horeeya Mareykanka, oo intaas oo jeer ka qayb qaatay xataa markii dowlad la'aanta aan ahayn in ay u soo gurmadaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaana dhexmaray iska daawaagii dowladdii xoogga badnayd oo ay jirtay, oo ciidamadan iyo ciidamadooda ay samayn jireen joint military exercises iyo waxyaalahaas ka soo tag. Laakiin dhowaanahan oo musiibadan argagixisada adduunka ku soo fiday, marar badan waxay nagala shaqeeyeen in ay naga caawiyaan arrimahaas, tababaro noo fidiyaan, ciidamadeeda tayadooda ka shaqeeyaan, information iyo intelligence na siiyaan, mushaarka wax ka bixiyaan, arrimahaas oo dhan waa jiraan. Aad uguma dheeraan karo xiriirka labadan dal ka dhexeeya. Laakiin sidaasoo tahay, inkastoo annaga aan nahay qolada receiving end, wax la siinayay ama la caawinayay, haddana marmarka qaarkood kalsoonida aan isku qabno, ayagana ku qabno inay nala fahmi karaan haddii aan isku aragti ka ahaan weyno, sida ugu habboon ee dalkeenna loo baahan yahay in loo maamulo, way dhici kartaa inaan isku diidno. Taas macnaheedu ma aha in lagu kala tago, taas macnaheedu ma aha in xiriirku xumaado, laakiin waa laga wada hadli karaa, waa xoolo isku diidi karaa. Saa la socotaan markii ay jirtay arrimahan doorashooyinka iyo siday u socdaan fenomenadan cusub oo adduunka hadda nagu soo korodho, la yiraahdo Twitterka iyo waraaqaha soo baxaya iyo oo wax maaragtaa diblomaasiyadda hoos la isugu sheegi jiray in hadda toos bannaanka u yimaadaan, waa ka dareemi kartaan sida ay yihiin. Laakiin sidaasoo tahay, xiriirku wuu sii adkaaday, communication-ka ama wadahadalka noo dhexeeya wuu sii batay. Waa markii labaad oo aan imaanayo Mareykanka Washington muddo 4 bilood gudahooda, January halkaan aan joogay. Imaatinkayga hadda waxaan idin sheegi karaa in uu soo kordhiyey wax badan oo ah inaan tashwiish iyo mugdi meesha ka saarno. Taasoo runtii aad wax uga tartay shaqada ay qabanayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayagoo jooga dhinac kale. Habeenkiina waa wada hadalnaa, subaxiina waa wada hadalnaa, maalintii oo dhan waa wada hadalnaa. Intaas shaqada meel kasta ka socotaa. Waxaa jirta in hadda safarkaygii xataa ay maalmo ku sii darsoomeen kulamada aan leeyahay dartood oo Washington aan u degdegayo. Laakiin caawa waxaa ku seexataan maadaama kulligiin reer Mareykan tihiin,
إن حريرك الصومالية يمرأيكنك ووقتك وقفي عنا كجره أدن وحوقين إن ذاتك قربها جوغا ورك الرادنتي سوانك بذينهن حمر يوحى كسعادة داني قدين كجمع ورماينا قدين كيجو ورنتين على جيابا ما دام هالأسبوع كسوق مقنعي الرماها إلكشن كا أيها الناس إذا سوق على دور مروان كهادلي أيضاً إن يسفي عن أسعته وأكتهن وحي سؤاله وان وانسكدي دهنا أنا انتابته لكن ما أنتوا حلي ودي سؤال أت أنو أركي إن هي مهمته قف با وحي ويدي محام بلشدان عالم كيو قوليان حالنا فديه ايو وحان اوغا باهن ومر بدخاله هودي اي وحاس كفلنا سؤاشاس جوابتي ادرونتي انا سفي عن اوغا فكرتان ادن كوردن ولو باهن اي ماشي اي حرير كالالله ده سياسة دينا ارمها دبد هداد أكتهين يهداه المامسن تهين با سوماليا وحي كجرتها ودمضة الدونك أغوقا نسا ودن ماركتها إلهي برواق السيوه وحان أشيغاي ودمضة قاركوت هدادتك مركي لغا هالله wadamada dhaqaalaha ay haystaan iyo qaninimadooda dad badan waxa laga yaabaa inay madaxoodu ku soo dhaacdo wadamada khaliijka waxay haystaan oil aniga waxaan markaan UN ku shaqeynay aan akhriyay in Soomaaliya shidaalka ku jiro waa 2009kii markaas haddii la soo saaro maanta reportkan waxa la qoray 1987 haddii la soo saaro shidaalka maanta ku jira Soomaaliya waxay noqon kartaa waddanka toddobaad ee ugu shidaal soo saarista badan adduunka reportkan la akhriyay oo ka dambeeyay oo asagana leh maanta shidaalka Soomaaliya ku jira haddii la soo saaro Soomaaliya waxay noqon kartaa waddanka saddexaad ee adduunka ugu badan shidaalka. Marka horta hadii la isbarbar dhigo just arrinta shidaalka kaliya hadii la isbarbar dhigo waddamo badan oo khaliijka ama meelo kale ah waxaa laga yaabaa anaga inaan aad uga horreyno oo ka qanisanna waxa dheer dalkeenu wuxuu leeyahay waxa la yiraahdo natural gas. Natural gas labada wadana hadda adduunka ugu badan midna waa Ruushka kan kalena Qatar la socotaan gaaska annagu noogu jira laga yaabo labadaasba inuu ka hormaro waxaan leenahay uranium iyo waxyaalaha amaqashaan laakiin waxaaba idan aad ku maqal waxa way wadankeena wuxuu leeyahay waxa la yiraahdo rare minerals dahab iyo waxaas ka maadleen diamond rare minerals wa maadinta macduunka wadamo leh way yaryihiin adduunka hadda marka waxaan ka hadalnay wixii dhulka hoostiisa ku jiray dhul korkiisa imow wadamada khaliijka aan sheegayna maba lahanba ma beere leeyihin xoolo miyee leeyihin anaga intaas buu leen badda Afrika ugu dheer waa tan Soomaaliya marine resources ka aan leenahay adduunka oo dhan baa raba inuu halkaas ka kalluumeysto
ودن إلهي سوغو داري معادن شدال غاس بيرو حولو كلون حدنا ددكيس اي فخر كيهين إلهي أمر كيس سؤالشان من كل ويديو حاي اهان لحي ترونتي أنا قاعد إن أدونك معاونة سن أنا قاعد إن ماركت وحنا لسيا معهن حد أو أنقر النيسة محان كيالينا كو سياسة دان إن صحن إن هلنو هوغان ميل أثك لالوش إيو مسوق ماسوق أو أركب وحان وحبا أهين كيف فكرة يا مستقبلك عرورت أن يقوى كدن بايا كيف فكرة يا دن تقود هجانك نوع عاسة مركي لحلو دادك مركز واكات شنكرا وحا انفسمنت كو سمين كرنا هيومن كابيتال وحبار الشدر عافماتك وحيالها سوحي هين وحليرة هذو investment in the future مال قلنت أدكو سميني سيد مستقبل كاغا أديك مستقبل كاغا وعرورت هذا مركا إن ستاس لغو قارو مركا أنيقا وحيا تخطرانو مرينا تابتي إلا واقع ماذا حدك أها National Democratic Institute يمركان يوان كو شقين عيب وحان كشقين جري وحال إيراه دو Citizen Participation in Politics أما كقيب قاد شده موادنك وكقيب قادن عيب سياسة دلك سيد غوغوه الرئيس اللغو عبرن وحواي قفك إنو حقوق ليه إنو عذيه إن موادنين سوماليات إذن كو كلا إذاتك مشرحين تا أم هاو ترتمان بارلمان أم هاو ترتمان حفيز كلا إذن سوهر استاغانو آئيهيغ دالعتان وتراثان قف كان فكر كيس يأركت دي سواكهل كان ولا آمين كراوحو شاك كان أنو كهدين مركا هلان دادك فرصد النوع عاسة ما همرو البيني سحمي الدونان لايك وحيو بلانتاي ان مركو قدن بايسة اي سو ساران داد يسليهين دالكان واحاق كنان تاني اهيد وحان كشقينا هاي مدى آدو دار وا اي نقوم ويدي دور جيران سكود ديني مركو قدن بايسين وهادا وحلقوا عن صدي أنا ما أنتعدنا إذنين إن لغو نقضو نظام كي أها دور شدد بن وكو سلايسن هشيس كي تدوي طبن كي سبتمبر لسيحيحي إيو قدقي فرسامة ركومنديشنز كي أمسو جيزين تي سمايين لحي طبن كي فبراي مقالة بايدو تاس لفتر كذا وحن كهد لين مدة آذو دير لكن مانتا بارلمان حكومة دولة قبلات عدو البوحي ديارو تحي ان لو فريستو او فلنتيسي لقوة دهدو تاس و إلهي مهديس هدي دور شداس اي نوقب سونتنا وحن رجينينا وحل اسكو اقلا هذي بروسيس كلو مرين لسلو اقلاهدي نتيجة كسو بحثنا ناس لو دو اقلاهن ودن كانن او كبد بادو دقال اي قح اي قحر هل كاسو انكسو
gabagabeyn lahaa halkaas meel fiican wax noo marayaan waxba yaan la walwalin. Yaa moderate garanahay haddii su'aal jira. aad buu u mahadsan yahay wasiirku run ahaantii. aad buu mahadsan yahay wasiirka kulli. waxaan filayaa waxa ugu muhiimsan ee aanu danaynaynay waxay ahayd arrinta macnaha xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka oo in badan oo naga mid ah run ahaantii waayahan dambe aad filayso inay dareemayeen in xoogaa mugdiya uu ku jiro. marka caawa aad baan ugu faraxsannahay inuu wasiirka noo xaqiijiyey in Mareykanka iyo Soomaaliya xiriirkoodu sidii horey u ahaa uu ka wanaagsan yahay. caawa waxaan jeclaan lahaa waqtigii waa dhammaaday aanu bixi lahayn saddex su'aalood oo keliya aanu qaadanaynaa insha allah. waxaan jeclaan lahaa marka saddexda su'aalood haddii la yiraahdo saddex qof inaan doorto. kow labo okay saddex saddexdaas aan qaadanaya insha allah. walaalkii baan ku bilaabaya. bismillaahir rahmaan rahiim. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. magacayga Cabaas qoy baa la yiraahdaa. dhammaan waa salaamay marti sharafta gaar ahaan wasiirka iyo khayaarta kale ee Abuukar. su'aashaadu waxa waaye Cabaas Ciise qoy baa la yiraahdaa magacayga. su'aashaas caadada wasiir aan weydiinayo waxa waaye maalinta dhaweyd African Union-ka gaar ahaan qaybta security-ga qaabilsan waxaa jira shir ay maaragtay lagu qabtay waddanka Djibouti oo dowladaha Kenya iyo Djibouti ay aad ugu ololeeyeen in maaragtay qaraar runtii Soomaalidu ay safar xagaliyeen soo saaraan. oo marka ay u muuqatay in dowladda Soomaaliya runtii ay u muuqatay in Djibouti iyo Kenya ay isugu tagayaan, balse wasiirku waxa weydiin lahaa inay jiraan dowlado kale oo Soomaaliya ay la kaashan karto haddii u baahato inay u baahato hiil. bismillaahir rahmaanir rahiim. alxamdulillaahi rabbil caalamiin. magacaygu waa Xuseen Qurac. anigana aan ku daro oo soo dhaweeyo wasiirka marwadiisa iyo marti sharafta kale. dadka Soomaaliyeed ee halkan yimid aan uga mahadceliyo runtii sida quruxda badan ay uga soo qayb galeen xafladda. su'aashayda waa laba su'aalood isku dhow. mid waxaa weeye xalay baan mar isku soo qaadnay wasiirka jawaabihii uu ka bixiyey maanta Clubhouse-kana waa dhagaystay, laakiin waxaad moodaa xoogaa in aniga iyo dad badan aysan ku qancin. haddaana qaldanay waxaan u fahmay su'aashu waxay ku saabsanayd arrinta safiirada Soomaalida isku dayaya inay bahdilaan iyagoo isticmaalaya Twitter iyo Facebook posts iyo waxyaabo la mid ah, ama la kulmahaya dad gobollada Soomaaliya madax ka ah. markay shirka dhameeyaan dhahayna waxaan ka wada hadalnay arrimo bilateral ah. waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed inay kaalinta uga aadan social media-da inay jawaab ku habboon ay siiyaan safiiradaas. laakiin dowladdu inkastoo dowladihii ka horeeyay ay ka dhiiran tahay meeshii la rabay aysan gaarin. jawaabtii wasiirka waxay ahayd maanta maadaama wadamadaasu ay waxyaabo badan naga caawiyaan, haddee waa adkaanaysaa in aan u dhaqanno sidii waddan oo fully sovereign ah. marka su'aashaydu waxaa weeye, haddii waddan adduunka ka mida uu wax ku siiyo, ma wuxuu xaq u yeelanayaa in uu arrimahaaga gudaha uu siduu rooba ka yeelo? maxaase lagu cabbiray karaa haddiiba aad hoos uga soo dhacaysid markii wax lagu siiyo sovereignty-gaagii meeshuu joogay? maxaa how much should they pay to the country so that they have to have access into internal affairs of the country? taas waa mid. midda labaad oo aan ka fogeyn waxaa weeye,
wadankan waqti dheer baa uu qabtay saaran tahay yaraale uu qabtay baa waqti dheer saaran een intaan ogsoonahay uu qabtay inta wadanku waxa u baahan tahay in si looga qaado in la maamulo oo maamul hufan loo sameeyo hubka iyo rasaasta managementigood waqti dheer bay qaadatay eritrea iyadana saasoo kale ahayd waa laga qaaday annaga waa nala ku reebay maxaa sababaya intaasoo sano inaysa soomaaliya awoodi weydo inay weapons and ammunition management saxa oo lagu kalsoonaan karo ay samayso waa maasanti waqtigii oo soo dhamaada gabagabadiiyaa lagu jiraa dadkan way daaleen aniga su'aalahayga waxay ahaayeen hal su'aal ma ahayn dhowr su'aal oo isku rakiban oo qaar aan gabdho mas-uul ka ahay laakiin hadda waxaan u malaynayaa inaan waqti u wada heli karin su'aalahaas aniga su'aashayda su'aalihii kale intaan ka haro waxay ahayd maadaama aadna uga hadashay diplomatic pressure badan inuu Soomaaliya saaran yahay wadamo badan inaan isku dhacdhacnay aan ognahayna siyaasadda arrimaha dibadda oo Soomaaliya sanooyinka u dambeeyay khaasatan inta madaxweynahan hadda jooga farmaajo uu madaxweyne ahaa inay Soomaaliya muujisay maaragtay diblomaasiyad ku dhisan madaxbanaanideen oo aan sidan Soomaalinahay aaminsanahay inay dad badan ka careysiisay oo aan isdhihi karno waa siyaasad aan Soomaaliya hadda laga fili karinin maadaama oo nahay waddan weli soo kabanaya dad badanna wax kaga xiran yihiin marka su'aashayda waxay tahay cadaadiska badan oo diblomaasiyadeed oon hadda la kulanno ma lagu salayn karaa dowladdan Soomaaliyeed oo farmaajo madaxweynaha ka yahay diblomaasiyadda ay adkaysay waxaan u baahanahay inaan sameyno oo si qarankeen u muuqdo inaan nahay dowlad xor ah dhibaatay noo keentay ma la dhigi karaa taas su'aal waaye su'aasha kale oo aan gabar ka keenay waxa waaye in kheyraad badanaa dalka ku jiree kheyraadkaas wasaaradda arrimaha dibadda maxay ka qaban kartaa inay dhalinyaro iyo dad inay u tababaraan farxadjeeto with Dalbert TV su'aashayda waxa weeye maadaama aan nahay dad citizen waddankan degan oo aan u codeyno siyaasadiin waddankan sida kongreska senatka oo kale culays intee lag baan saari karnaa iyaga state department-ka sida policy-ga Soomaaliya waddan ahaan ay wax uga bedelaan oo aanu yacni lug ku yeelanay midaas saadaatu wasiir waxaad noo sheegtay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya in uu go'ay waxaan ognahay in ciidamo ka socda Kenya KDF ay joogan Soomaaliya marka sidee isku waafaqayaan labada arrimood xiriirkiina waanu jirnay ciidamadoodana Soomaaliya nabad ilaalin u yihiin wa maadsantiin su'aasha Cabaas waxaan u maleynayaa inay ku aadanayd markaan isugu tagnay dalkan Djibouti oo African Union ma ahayn waxay ahayd igaad waxayna ka bilaabatay inaan annaga u qornay waraaq ra'iisul wasaare Hamdan Abdullah Hamdan oo ah chairmanka igaad sanadkan annagoo qodobeynayna dhibaatooyinka ama waxyaabaha aan ka tirsanayna Kenya markaan arrintaas sameynay jawaabtii waxay noqotay in shir degdeg ah oo aan caadi ahayn oo u dhexeeya madaxweynayaasha iyo madaxda xukuumadda wadamada IGAD la isugu yeero Djibouti IGAD saa la socotaan waxaa ku bahoobay wadamo 7-8 ah oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Ethiopia, Djibouti, Kenya, Uganda, Eritrea iyo South Sudan iyo Sudan 8 shirkaas markii la isugu yimaadayna isla markiiba waxaa bilaabatay in is-aragyo goonigooni ah ay bilaawdaan lagana wada hadlo sidee arrintan loogu xallin karaa
wada hadal iyo wada xaajood loo dhexgeli karaa labadaa hadal. Waxaa halkaas laga soo jeediyey in guddi xaqiiq raadina la sameeyo. Maantaan arintaas aad uga hadlay. Guddiga xaqiiq raadinta ahaana Jabuuti baa loo xil saaray. Jabuutina wixii ay ka soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya waa ay reject gareysay, waa diidnay jawaabtaas. Ma ahayn mid xaqiiqada ku salaysan. Runtiina aad baan uga xumaanay sidaas ay wax noqdeen. Waddamo gooni gooni isu raaci kara waa jiraan oo wax isku bahaysan kara, laakiin waxaa ogaataa waxay noqon kartaa keliya wax waqti gaaban ah, ma noqon karto wax waqti dheer ah. Waxaan ku siinayaa tusaale in Kenya iyo Ethiopia ay wada galeen xiriir iskaashi difaac Soomaaliya la iska difaacayo lixdamaydii oo si wada jir ah haddii Soomaaliya kusoo duusho midkood la isaga difaaco oo kale. In dhoweydba intii dowladda federaalka Soomaaliya hadda jirta ay timid, intii ay timid in xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya uu wanaagsanaado, waxaa dhacday in ayna labadaas dal isku aragti ka ahaanin arintaas. Heshiiskaasna uu socon waayo. Marka heshiis waa loo geli karaa ama iskaashi hoose waa ka dhexeyn kartaa ama isxulufaysi, arrin markaas taagan. Laakiin wadamada interestigooda ma aha mid mar walbaba meeshaas taagan, waa mid isbadbedelay. Soomaaliya sidoo kale waa ay jiri karaan wadamo ama darisa la ahaadaan ama ha ka fogaadaane ay wada geli karaan heshiis gaaban oo ku salaysan arrin gooni ah. Laakiin Soomaaliya waqtiga aan hadda ku jirno xaalkeena sida uu yahay waxyaaba badan waa ka gaabsan. Waa fahamtaan umalayna. Xuseen, waxaan umalaynaa wixii aan sheegan wax waa ka sheegtay xoogaana si qalad aad u fahamtay. Marka aan isku dayo inaan markaan si waafiya u bixiyo. Waxaan isku qabtay arintan ku saabsan Soomaaliya sidee uga maarmi lahayd annagoo deeq helayna, haddana aan waxyaalo badan ka tabanno, iyo arrinta tweetska maadaama aan isku mar sheegayo oo isku daba qabtay. Arrinta tweetska waxaan iri waa in safiir xamar fadhiya uu Twitter qoro wax diblomaasiyadda ku cusub wey. Intaan aniga ka ogahay diblomaasiyintan oo arrimaha diblomaasiyadda iigu horreeyna waa laga xaqiijin karaa, la weydiin karaa. Laakiin waxaan waxay ahaan jirtay wax qoraal ahaan la isugu qoro, kulamo meetingna laga galo. Laakiin hadda waxaa jirta in gaar ahaan dalkeenna maadaama uu khilaaf dheerna ka soo baxay, adduun weynahana nagu dhex jireen intaas, haddana xamar la isugu yimid, dhaqdhaqaaqana iska liito, duruufo badan oo kale ay jiraan in Twitterkaas lasoo tuursi dowladda oo kale pressure loogu saaro, ama mucaarad ama dowlad goboleed, marba ciddii ay arrintaas ku wajahan tahay la saaro. Xukuumadda waxaa u bannaan options ama waxay haysataa xulashooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin
inaan nirahanno maxaa ka wadaan arintan oo annaga iyaga aan ku dayanino twitterka aan annagana qabsan oo uga jawaabin ee laakiin aan u yeerano in la saman gareeyo waa haddii ay gaarsiisan tahay ilaa iyo xadgudub intaas la-eg iyo in la ignoor garaayo intaba waa furan tahay laakiin twitterkan safaarad kula hadlaysa dowladda hoostiga u ah ay arrimaheeda ka hadasho annaga waa istaagi karnaa meesha ugu dambeysa oo ah arrimaheena gudaha soo faragelisen iyo wax lamid a laakiin is it warranted maya wax markaas ku aadan ma aha dulqaad badan waa loo baahan yahay si ay annaga wax noogu hagaagaan in twitteradaasi waxaasoo isku biiray aniga safar usoo galo halkan madaxda kula kulmo waa laga yaabaa inay ka mid tahay wax badan waa sahmeen markaa laakiin in twitter laiskula hadlo runtii waa wax nagu cusub wey safiirada johnson siya hadday jirto inay arrintaas taabtaan waa culture trump ulaha taas noo cusbayd laftirkeeda khadra waxaa ka hadashay madax banaanideenna iyo xoogaa in runtii waa wax ku cusub waaye bulshada caalamka ee soomaaliya ku howlan uma aysan baran inaan maya dhihi karno in mayada hadday aada u badato laftirkeeda dhibkeeda leedahay waa kula garan karaa sababtoo ah in laysku baahan yahay in laystuso marmar waxay ka mid tahay diblomaasiyadda oo aadan totally ka madax banaanayn adduunkii intiisa kale waa wax loo baahan yahay laakiin wax walbaba in moderation meel dhexaa lagu wadaa mararka qaarkood inaan nidhaahno maya ku adkaysano waa aragnaa in ay soo kale jiirayaan nagu soo noqdaan ay dhahaan okay waa garanay arrimo kale aan u gudubno marar waa aragnay inay aada ugu adkaystaan ama pressure ka sii bato oo annaga laftirkeenna aan dib isugu noqonno laakiin wax badanaa noogu badbaaday xoogaa madax adeeg farxan su-aashaadii ahayd diyasbarada maxay samayn karaan aaba farxan wax badan kaalin muhiim ah oo waddamo badan oo annaga nala mid ah aysan lahayn ay soomaalidu haysataa intiinaan meesha fadhisa waa codaysaan waxaad leedihiin representatives aad doorataan oo raba inay idin qanciyaan representatives-kaas ama ha ahaadaan heerka state-ka ama heerka federaalka runtii waxay leeyihiin saameyn ay ku yeelan karaan executive-ka waxay leeyihiin iyagu awood u leeyihiin guddiyada qaarkood sida appropriations committee-ga sida la socotaan inay
qoondeyn karaan budgetka inay guddiyada defensiga oo kale ciidamada Soomaaliya loo diraayo ama laga soo saarayo ay wax ka yiraahdaan kuwa foreign relationska sidoo kale ee ka hadlaya siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliya sida loo wajahayo inay wax ka geystaan. Annaga ka xukuumad ahaan waa engage garaynaa, waxaan toos u engage garaynaa Congresska iyo xukuumadda labadaba. Haddii markaas Soomaalida diasporada joogta oo idinka aad ka mid tihiin wadamada ay joogaan, gaar ahaan dadka Mareykanka jooga, ay isku aragti ka yihiin, marka macno ma samaynayso hadda adigoo ah representative qolkan hadda inta fadhiso dhinacaana ay yidhaahdaan arrinkaas fikirkaas aan ka qabnaa, inta dhinacaan fadhisana ay fikir ka duwan kaas kuu keenaan meel aada ma taqaanid. Laakiin intaan hadday isku fikir ka yihiin arrin, waa arrinaa ku dhiiranaysid, because berita adiga waxaa ku dooranaya dadkan. Arrintaas marka meesha ay ka bilaabato horta waxaa waaye Soomaalida inay isku duubnaadaan, isku aragti ka ahaadaan arrimaha Soomaaliya. Arrimaha Soomaaliya marka isku aragti ka ahaanaysaan ma aha shaqsi, waxaa waaye xukuumad.